كولاكان أي مانتا اسكوي مادين حرونتا وزارة ورفافينتا دغاكي وعيقلنة سومالي لان مسؤولينتا وزارة ورفافينتا دغاكي وعيقلنتا اي مسؤولينتا وزارة مالية سومالي لان ايا وحالا قوضها اللي ددقلنتا هولاها عشورنتا ايو كروقاتكا دخليقا دولد سومالي لان وحانا قوبتوكها وزيرك وزارة ورفافينتا دغاكي وعيقلنة سومالي لان وزيرك حينكا وزارة مالية اي سومالي لان احمد او عبد نور شاعر ايو وليبا اقاسمها قود وزارة ورفافينتا دغاكي وعيقلنة سومالي لان amaarayaha tv-ga qaranka Soomaaliland iyo agaasimo xididada cashuuraha bariga Soomaaliland waxaan mas'uuliyiinta labada geesood ay ka wada hadleen sidii bulshada loo wacyigelin lahaa isla markaana kor loogu qaadi lahaa dakhliga iyo ururinta cashuuraha dawladda Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Xukuuse oo halkaasii hadal ka soo jeediyay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradahan ay ka qayb qaadanayaan hawlaha kor loogu qaadayo kor u qaadka dakhliga cashuuraha Soomaaliland waa wasaaradda maaliyadda si buuxda ayaynu u taageerayna shacabigeena Soomaaliland oo dhan waan uga mahadnaqayaa dareenka wanaagsan iyo niyad samida ay muujinayaan ee ay ku soo dhaweynayaan in ololahaasi uu suurto galo ololaha cashuur bixinta waxa maanta inagu soo kadiyay oo inagu soo dadajiyay oo dib inoo xasuusiyay duruufta inagu xeeran ee gacanka cadmeed ka jirta waxay inagu xeeran duruufina saameysay oo dakhligeenni ay suurtagal tahay in loo baahdo in halkii ku talagalku la soo gaarsiiyo waxaan idin leeyahay muwaadiniinteena oo aan hubayn in dalkooda iyo dadkooda jecel yihiin ha ku dhiiradaan in ay cashuurta ku waajibtay bixiyaan oo ay xarumaha cashuur ururinta geeyaan wasaaradda warfaafinta iyo baahda warfaafinta oo dhan saxaafadda madaxa bannaan iyo dawladduba kaalinta ay ku leedahay waxay uga qaadanaysaa boqolkiiba boqol inta awooddeedu tahay saaka waxay wasaaradda maaliyadda kulanka xafiiska noogu timi ii dhiibeen taaranka ama qaybta cashuur bixineed ee wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda madaxa bannaan kaga soo agaagay saxaafadda madaxa bannaan oo wargeysyo leh oo tv-ye leh oo madbacad leh waxa kaga soo hagaagay sida halkan ku qoran wargeysyada madaxa bannaan inay cashuurtii 400 kun oo shilin waa sanadka dhan 400 kun oo shilin inay wargeysyadu iska bixiyaan inay tv-yadu kunka dollar tv-yada madaxa bannaan iska bixiyaan inay madbacaduhu nooc kasto yihiin 500 dollar ay iska bixiyaan liisanka waxa ay bixinayaan wax kale ma waa liisankii ama ruqsadii ay ku shaqeynayeen cashuurtii ku waajibtay sanadka dhan waxaa laga doonayaa markuu cusboonaysiisanayo wargeyska inuu 400 kun oo land ah iska bixiyo kuwa kalena waa qadarka qadar la mid ah xafiisyadaasa u sheegi doona cashuuraha bariga ee goobta wargeyskaasi ama tv-gaasi xaruntiisu tahay waxaan leenahay kuwa dowladduna waxa maanta laga bilaabo dakhliga hore loo tabayo ama dhaawac uu soo gaaray ee wasaaradda warfaafinta wadahadal dabadii waxaynu ku dhameyn doonaa inuu dakhligaasi gacanta dawladda ku soo noqdo oo gacanta dawladda aynu ku xareyno gacanta dawladda aanu ku dhacayaa waxaana wasaaradda warfaafintu qaadan doontaa kaalinta looga baahan yahay ee ay dalka kaga jirto geesta kale wasuul ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Axmed aw Cabdi Nuur Shaacir oo isla kulankaasi laba geesoodka ka hadlay ayaa waxa ka mid ah hadaladiisii dakhliga ina soo galaa laba nooc weeye waxa la yidhaahdaa customs oo waxa dalka ama dibadda uga baxaya ama soo gelaya cashuuraha laga qaada iyo waxa la yidhaahdo cashuuraha bariga oo ah inta kale oo dhan wixii kale cashuur la qaado oo dhan runtii dunidii kolkii ay samaysanaysa ma garanaysaa dhaqaalaha ta lagu beesgareeyaa waxa weeyaan waa cashuuraha bariga weeyaan waxa weeyaan customsku waa wax markasta isbedeli kara istaagi kara yaraan kara badan kara weeyaan oo sidii uu imika wasiirku u sheegayay duruufaha maanta inagu xeeran qudhidoodu saameyn culus ayay inagu yeelanaysaa imikadana inagu bilaabantayba sidaa darteed arinta muhiimka ah ee dalku cuskan karo ee u dhaqaale ahaan u cuskan kara waxa weyn cashuuraha bariga ee barmanka ah ee dhaqaale ahaan loogu xisaabi karaa horta